ajendaha kal fadhiga afraad kulankiisa koobaad ee golaha shacabka oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed mursal shaqa abdiraxmaan waxa uu ahaa dooda xeerosaadka golaha shacabka iyo sidoo kale qaybinta hindis sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada hindis sharciyeedka dambiyada jinsiga ah hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hanti dhowrka guud ee lambarkiisu yahay 34 kaasoo soo baxay 14kii bishii 4aad sanadkii 1927kii hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lambar 11 ee soo baxay sanadkii 2006 ee shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanadka 2017 hadal jeedinta gudoomiyaha golaha shacabka oo ka mid ahayd ajandiyaasha golaha shacabka waxa uu gudoomiyaha kaga hadlay dhowr qodob oo ku aadan shuruucda hortaala golaha shacabka gaar ahaan kuwa dalka xilligan muhiim ku ah waxaan waxyaabaha uu aad kuga hadlay gudoomiyaha ka mid ah muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka iyo wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka dalka mar uu gudoomiyaha ka hadlayay dhammaystirka dastuurka dalka waxa uu sheegay in golaha shacabka aanu u dulqaadan doonin inuu waqti kale qaato dastuurka xukuumadda iyo guddiyada arrintaasi quseysana looga baahan yahay in ay sii dardargeliyaan isla markaana ay ka shaqeeyaan xoogana ay saaraan sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa ummadda soomaaliyeed waxay naga sugaysaa dastuur dhammaystiran marna xiil dambe looma helayo dib u dhigid dambe haddaba waxaan ku boorinayaa xukuumadda federaalka inay kala shaqayso hay-adaha dastuurka u igmaday arrimaha geeddi-socodka dastuurka si loo gaaro hadaf wadajir ah dalkana uu helo dastuur loo wada dhan yahay annagoo ku hadlayna magaca golaha shacabka iyo midka guddiyada dib u eegista dastuurka waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladaha deeqaha bixiya deeq bixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ee geeddi socodka dastuurka ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo farsamada mudane maxamed mursal shaqa abdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda soomaaliya oo ugu dambeyn soo xiray kulanka maanta ayaa sheegay in golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay ka dhexayso wada shaqayn dhow isla markaana ay sii xoojin doonaan si loogu guuleysto howlaha dalka muhiimka ah ee sugaya baarlamaanka Soomaaliyeed ka xaqiijiyo in gudoonka golaha shacabka uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo aqalka sare baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si loo helo wada shaqayn dhab ah waxaana lagama maarmaan ah in la dhiso guddiga adeega baarlamaanka sida waafaqsan qodobka 111 xarafkiisa da ee dastuurka ku meergaarka sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in si wadajir ah loo meel mariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada gole si loo helo hufnaan iyo wada shaqeyn wacan Ibrahim Gudle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho